falow 24 sanadood maxay sool iyo sanaag looga soo qaadan waayeen madaxweyne ku xigeenka galbeedka looga qaata sababta ugu weyn waxa weey sool iyo sanaag deegaankood waxay tabanayaanba kama qayb galaan prosesska codaynta ee doorashooyinka dhibaatooyinkuna way badan yihiin shacabiguna aad badan ma laha weli waxay naga maqan muwaafaqadii xagana dadaal kuma yara ilaa maalintii 83 julaay laga soo qaadayey nimankaa golaha guurtida iyo baarbaarka ee ku jira ee gobollada aan la saxaanood raggii kala soo qayb galay ahaa ilaa maalinkaa maanta weli way nuulaaneen qabuulkii aynu isku afgaran lahayn ay ku soo galahayn doorashooyinka xisbiyadana waa tiradii cod baa lagu kala baxayaa anoo jeclaan lahaa inaan gudoomiye xisb waluu jecelaya inuu gudoomiye kuxigeen bariga keeno xataa sawirkaa qurux badan hadduu mid reeb gobollada bariga yahay ka kale inuu galbeedka noqdo laakiin mashkiladdu waxay tahay da xisbadii kale way kula tartamayaan cod baa lagu kala baxayaa qoladaasina weli may qaadanin inay dee codkii bixiso daadar baqan haya inuu codku naga baxo ona lagaga badiyo marka naf baa noo geenisa inaan codka bixinaya xaggiisa u cararo dee ma odhan karo nimaan codaynayn intaan ka cararo mid codeeya ticidaan ku dhacaya waa rasuul aadan labadayduba